نورب كو شرما سو عي شرما نورب حالك عطسانا إن على رادي قلنا إقرال نخولالو شكلان إقبح شرما عطسانا أو وحبا أنكول هين نسيل أفكيس أوكشي نور حتى أسيق النور وحو وعا إيد بوس إسهايين إسكرباش عيين وعا وحوك عطسانا بخلقي بخل إقرال نخ إيد شكل كونفيس مو وفهم حالينا هذا الحكاة عدسنا إن أشكران كبير ستانا كرال نقدم كي أذي أعس هايسين أذا وحك عدسنا إقرال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وولا الكين محمد ديكو هلك أديك دعوة نسان وبلو ستار ميديا مانتا ديارده وحن جينينا ميلهان وكتغينا وحن آذينا دل كي سوماليا سوماليا مختشان كسي آذينا وحن بوقنانا عدو الله يرادو شانالكا بوالة ميديا بوالة ميديا سيدان اوكنا هاي معلمو اما بيل وحوكا مقنا هاوذا سيوغل باها اوكو مقنا دانو اما ايجا حدوها اسكارانو لكن وو مقنا نور ابكو ايانا منجر كاة اما مامولاها كاة كتب نور ابكو شانال مقعيس اهو فرطي شانالذي او مقدش كجدو لن ايو صفاليستي asigoo ka caawinaya channelkiisa boale waxa ka dhacay runtii channelkaasna waxyaabo qaldan soo deen jiray laakiin hadda nur oo ka baxay arintaan uma socona anaga waxaan u soconaa channelka uu soo laabtay oo boale hawada uu soo galay kadib musalsal waxa bilaawday oo ah dagaal oo musalsal ah sharma boy oo ku jiro iyo the boss Sharma boy eat the boss in Nur Abkuna Sidi u Nur Abku sheegay waa dad ay isla deganaayeen codadka aan maqleysayna meesha aan maqleysayna waa rag isla deganaa laakiin focuskeyga ma ahan waa dad saaxiib ah waa dad walaal ah isla degeen focuskeyga kaas ma aha focuskeygu wuxuu yahay Sharma boy ayaa raali gelin siiyay Nur Abku oo wuxuu ku dhahay Nurow hadii jirto dhageysadalkeyga haddii jirto in aan qalad ka galay karaalino nurabku jawaabtiisu waxay noqotay haye okay waaye laakiin eat the boss markuu oo eat the boss ee nur wuxuu leeyahay aniga ii sharma boy ismahayno waxaan ishayna ani ii eat the boss sharma boynu wuxuu raali gelinayaa nurabku marka qofaadan ishayna haduu ku raali geliyo waa adina dhaxdaade walaalkay ani adiga mishayno adiga raali noqo ana hadalka saxda ah ayaan ka hadlaa qof wanaag qodob ku soconin haduu kuraal geliyo uu ka reeyay oo ana qof aadan la dagaalinna kuraal geliyo ana ma fahmaysa okay inta waxaan war aan sheegay hadalka ayaga ee duwan channelkooda leh aada channel kaleen taawaneena waxbay ma baa waxaan ka bilaabaa sharma boy oo raali gelinay nur abko ku soo موجدة نور حلية هاي حديب شرم بوي حلية حديب عنيك قلت عن كعك لي أذيك حدو حق لي سيد سي رجني ما أي كجدو إجرا لنا نور حق جوابي وعد ما تي إزوجي ماشي سهلي إبروي بكاس نور حق عدينا يا إن شرم بوي ي أسيق الدجال إيشن كده حينين مركا قف أنا الدجال كل كهجل دحينين أيا كرالي جلي وقت ما تما ده ورش ربع كار أي شرم بوي هذا نور وحق عطسنا يا ولا لو أنا كم هستي أرنتان مسلسل كان
iga dhex saar raganimo ah. Marka nuur qof aanan dagaal kala dhexeynin oo ku raali geliyay kaliya ani saaxiibkayga nuur waxaan ku haystaa jawaabta falcelinta. Waa dhammaatay, waa dhammaatay, ma ahan jar dagaal ma kala dhexeynin. Afkiisa aad wuxuu kuleeyahay aniga iyo waxa ani isharma ma ishayno aniga iyo idda boos ishayna. Dhegeyso mataqaana sababta aad taaganahay. Sabab kale ma ahan, waxa waaye waa faraxsanahay sababtoo ah waa fahmi kartaa dumaan dagaal socdo, dagaal socdo, dagaal socdo, de dagaalkii hadduu xal macnaha xoogaa xal imaado waa fahmi kartaa daniyo wax xalka waxa lagu farxaa waa inta badan ninka raggan waxa waaye ama nimanka dadka ragga hadday ishayaan inta badan dumarka ma ahan laakiin ragga hadday ishayaan waxaa fiican iyo mar walbin caloosha wax laisugu haynin macnaha waxaa la jiro wixii leejida ah laga hadlo xaqa jiro in laga hadlo waa fiican kama karta mar walba marka intaa nuur waa ku taageersanahay runtii. Nuur marka aad daawanaysid wax yar waxa waaye qof dagaal jecel ma ahan laakiin meeshan youtube waxa waaye wax inaad create gareysid waa wax inaad sameysaa saas ay tahay asigoo wax sameynaya oo runtii holkar ah haddana dagaal ma jecla meeshaas taasay kaa tusaysaa saasaan kaleeyaani dii ku ahaan labada qof maalmahan ba ishaynay aday qof zaa-id ma isku haynin laakiin qofa ishaynay adi runtaa sheega ida sharma wax shaqa iskuma lahayn maan ishaynay laakiin sharma xataa codka ani aan kasoo gudbina waxay ahayd cod markaas oo sharma maxaa la dhihi jiray isoo ogeyn laga duubay. Okay, sharma waa maqashay oo nuur abko ka dhahay sharma aniga iyo sharma isma hayn ee ida boos aan ishaynay. Okay, hadda ida boos sharmana maxaa lagu qanciyay? Okay, waayahay sharma wuxuu leeyahay oo ka codsanaya nuur abkow saaxiibo arintan iga bixi ani iyo adiga haddii aan kaa qaldanahay si ee raganimo ku jidho ayaan waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliyow iga dhex saar eena iga raali noqo. Jawaabta nuur abkow uu bixiyeyna waxay ahayd okay waaye hal iyo ebera murunaya warkoolka hadda wacaya inta boosaa rabaa inaan wuxo kuley markuu dhacaayo iyo xaalada sii noqotaba mawada arkayna. saaxiibkayga marna walaalkayga oo micnaha haddii aan wax iska dabanaynay kuleysay dadka micnaha ogaayeen inaan micnaha an intaa kusoo saaxiib si qalbiyan kuu dhaho saaxiib macaan raali noqo saas aragti ay kusoo dhamaato marka intaan ku dheeraan kaa ay helaan in micnaha wax fiican ay helaan in micnaha hadiyad loogeeyo ay ku farxaan laakiin ma u malayn kartaa qof maanta un micnaha isaga marka hore qalab tabanayay oo dad kusoo gudbinaya isaga in qalad laga galay maantan isaga garaawsaday inuu gudbiyo ama micnaha dhaho qofkii qaladka ay kamicnaha haday galay ama uu ka tabanayay inuntu wuu codhoniyo saaxiib iga raali noqo anaa ku raaligelinayo raali noqo si arrinta ku dhammaato oo dadka ay u noqdaan dad micnaha haday markaa saaxiib ah sidii hor laysku ahaa la noqdo maxaa la dhihi jirday yaa hal meel laga wada duulo maadaama de dadka soomaaliyeed horena waa idinku sheeg waxaa wada walaalo nabigu sal alay slam aa dhahay waa muslimka wuxuu walaal leeyahay muslimka kale marka waxaa jeclaystay in micnaha haddii aniga nuur ahaan aan qofka intaa wuxuu aan dhaho dee qofkaas qof kale maaha waa idan boos intaa wuxuu aan dhaho saaxiib macaan dee haddii waxa iga tabanaysana ka raali noqo anina waxaan kaa tabanaya ma jirto marka ma maqlaysaa. Nuur abkow wuxuu wacayaa ida boos oo hadaay uu na dhahay aniga sharm fiiri nuur abkow sharmaa soo wacay sharmaa nuura waxaa laga codsanaa in aa la raali gelina iga raali noqo walaalow sheekadan iga bixi sharmaa codsanaya oo waxba aan ku lahayn sida afkiisa oo ka sheega nuur hadda asiga nuur wuxuu wacaa ida boos ay ishaayeen ee isgarbaashayeen oo wacaa wuxuu ku codsanaa
بخلكي بخل إجرال نخ إيد شكل كونفيس ما قفا ما حالينا أدو حكا عدسنا إن أشكلان كم بحسد آن كرال نخ إيد كي أدي أس هايسين أدو حك عدسنا إجرال نخ أوكي تامر كاك سو قدبو رنتي سيدة وناقة أحمر كاو حد المركات دا الشرمة ما شاء الله وحسمية أولاكا وكرال قلي شكلان إيقا بحيقو نحن أنا وحفي عنا سميسي وابحدي نور أبكو وابحدي تليفنا وعدي تذكر توضا كنحو عدي إيد بوسا وحاكو لها داي أوكي الشرمة هل دبعو كاوتي أديقان إيد بوسا هل دبعك خالد لكن شي كدين سدح دينا بركي لسكو كينو برانكي إيد شكلان دقال ما إهن عد كانا إيد بوس أياكو سوكو بناي سيدا أجيدو ديلو هاي ديل في عرون هاي هذا إذا جعل هاي وأولا لكن محمد إيكو رنتي إن حلاي هاي هلا بوخدو نورب كورو شنال كيسا يئيد بوس فرانكينا إيش شرم بوي سيد أحد بحلا بوخدو إن ساعب كي شرمنا هل كانك سلامة يا إيد بوس إيو محلا نورنا وإذن سلامة يا وأولا لكن محمد إيكو فيديو كان فيديو بحيقة إنتو كل مدونة عديك هاد إتاونا يا هذا شنال كان بعزوب تايب لي سبسكرايب لايك سار وأولا لكاقا